kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka qoyska oo toddobaad walba aad ka daawataan Puntland TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Garoow. Barnaamijka toddobaad kan daawadayaal waxaan ku soo qaadanaynaa shir lagu qabtay magaalada Garoow kaasoo looga hadlayay sidii loo dabooli lahaa baahiyaha dumarka inka badan 1250 gabdhood oo wax ka baran jiray mashruuc ay maalgeliso hay'adda Deconia Influence Foundation. Shirku waxaa lagu qabtay xarunta hay'adda cilmi baarista Puntland ee BDRC. Shirkan lagu soo bandhigay gabagabada mashruuca wax lagu barayay inka badan 1250 arday oo gabdha ah kaasoo ay maalgelinaysay hay'adda Deconia Influence Foundation. ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiirro ku xigeeno, agaasimiyaal, gudoomiyaasha waxbarashada gobollada Nugaal, Sool, Sanaag iyo sidoo kale maamulayaasha qaar ka mid ah iskuulada wax lagu bari jiray gabdhahaas iyo marti sharaf kale. Ururka Foundation oo ka tirsan hay'adda FAWA ee ka shaqeynaysa in ka badan 27 waddan oo adduunka ah ayaa la aasaasay sanadkii 2006, waxaana isla sanadkaasi ay bilowday mashruuc kor loogu qaadayo waxbarashada gabdhaha. Mashruucan oo muddo 9 sano ah shaqeynayay ayay sheegeen mas-uuliyiinta Foundation in uu dhammaaday mashruuc uu maalgelinayo waddanka Sweden. Qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulada ay wax ka baranayeen gabdhaha ayaa ka hadlay kulanka waxayna ka warrameen caqabadaha iyo siyaabaha ay wax u bari jireen gabdhaha. Maanta dadka ka soo qayb galay kulanka iskuulada laga fulinayo barnaamijkan ama gabdhahaas wax lagu barayay ayaan iskuul maamulo ka ahay. Runtii iskuulada badan oo gabdhaha ee hay-adda Foundation ay dowladda ka ahayd wax lagu barayay waxay noo bilowdeen 2 sano hadda ka hor anaga oo 2 sano baan wadnay. Marka tirada iskuulada yani lagu qoondeeyay wax lagu baro marka loo eego bulshada magaalada ku dhaqan aad buu u kooban. Marka caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in dad fara badan oo kale oo meesha soo rogtay ay khasab ku noqotay iskuulada ay qaadaan. Markii tiradii la keenay ay yaraatay oo la yiri iskuuladii gabdhaha wax lagu barayaa, waxa ugu adkaa waxay ahayd inaanu aqbalno inaanu intii in ka badan qaadno anagu oo aanan ku celin dadkii meeshaas yimi. Taas marka waxay ahayd culays kuna iskuulada saaran. Laakiin ilaahay subxaana watacaala unbaa lagaga doonayaa xasanaad iyo wanaag. Arrinta laga hadlayo oo ahayd in iskuuladu sii wadaan gabdhaha ay waxbarayeen haddii ay mashruucii dhammaadeena waxay ila tahay waxba anba fayniya waxba ay fari bayso hadda ku mahmaadaa. Horaa loo hayay arday midxo la siiyo gabdho badan baa hore wax loo soo baray. Haddana haddii waxaasu ay go-aan iyo hadday socdaan bafiyaar bay u yihiin iskuuladu inay gabdhaha sayaan. Waana waajib insaani ah binaadnimada nafaraysa inaan dadka wax barno. Suuragal maaha maamulaha macalinka iskuulka jooga inuu yidhaahdo haddaadan lacag wadin iska noqo shuruucii uu dhammaaday ee gurigii ku noqo, taas dadnimadu nabari mayso. Intaas waa ka warweynahay dalka iyo dadkana mas-uuliyiinta si baan nahay. Marka arrintaas yaa laga warwarin, laakiin dhinaca aan wada qabanno waan leenahay insha allah. Waxaan kale oo tilmaamayaa kobaca tirada gabdhaha iyo tayadooda ba hadda laga hadlayay. Gabdho aad bay u badan yihiin iskuulada, waa qaar baa ku dhow 150 inay soo gaaraan iskuulada qaybtood. Tayadooda iyo qualityga waxbarashadooduna aad buu sarreeyaa. Saa filayo iskuulada kalena waa la mid iskuulka aan maamulaha ka ahay sanadka iskoorka dugsiga sare waxaa ugu sarreysay gabar. Ardayda dugsiga sare dhigato oo dhan hal gabar baa ugu sarreysay. Fasallada gabdhaha kaalimaha koowaad galay aad bay u badnaayeen. waxaan leenahay gabdhuhu aad bay waxbarashada ugu fiican yihiin sabab kastaba ha ahaatee tartan bayna ku jiraan. Marka hooyooyinkuna saaha u ogaadeen oo shaqada guriga guryaha laga yareeyo, qofkii ay suuragal tahay inuu cid u qabto guriga oo shaqada ka fududeeya ka fududeeyo si ay waxbarashadooda meel uga gaadhaan, waxtarka ay u leeyihiin ummadana mid la iska indhatiri karo maaha. Dumarku ragga way ka badan yihiin saahada la filayo. Haddaynu dadkeenni intii u badnayd aynu ihmaalino oo aynu tuurnana, ummad burburta baynu noqonayna.
إن دوبك برشا الحق على سارة بسكولة إنه ديار بيوهين إني وحبرا محبرا هرا وحبي أبرايين. السلام عليكم ورحمة الله. أنا السلام منصور وينا فاوصل من ديكينيا أو أدر وغاطي هيكو عيد عبد الاس أنا حالا هيا والبانو ونحيني أرضي ونحيني ولو تروين كي آل نحيني آل فربنين برسكولي سكول كون سكول كاستا أرضي وهايا وحانو لين هاي سكولي هدي وهدي برنامج يستاي ورنو ينو مهدي حراجة يلا لقوي ونو يعين الأرضي ولكن حانو سيشيغ نوفرنا إنا الأرضي دي سيوة دينو ولسي إنا الأرضي دي سيوة دينو آمن إري أن كلي هذه أنا أريد أخليه وضع قادم كلي كن خلاص ما يو بس كون خلاص ما يو أو وحنا لا يقال أريد أخليه وأي ما دام أسكون كوكو دبارة بحية كي أو وحق صوب حاول اللي قد دبارة أريد كان في أريد اللي يقال يشري من كلي وحنا خلاص ما يخلي وحنا أنا خلي إذا البطن خلاص ما يو أو أريد أسير نوشي نورين أو برشو دي سيسي وطنين وأي ضد بطن أي أحد يروح برشو دي وسيستعجب دمك ملكي لا يروح برشو بلاش أنا أدي لورنا هدول فنروح برشة بلا شغوليها وهم أنا كارين معك وين وهذا الرواء ما بيصيري وفي غير يروح على غالية ما في الرواء وحنا نهاي برشة لنا هو قد ذا نقوله السلام عليكم أدب كودا هي نف تودا بتوه قد ذا يري فلها وهم تعالى إلى شغل لكن سن مع لازم أقوم أدي ماله أنت نكرا المهام كفلا عرفت عوي وفي وجه كبري وهو عينه وخطب عينه وعينه غمنا إلى يدري إلى بدلاء ضل كان يضل كان أي بدلاء عرفتي أيضا فاوزة وحي برنامج كان صوب لو دلوق من لحلي إلا عبد وهي كفر حراطين لوق من أفريتوان يلا أي قلت ليسي هيدا ديكورية سويدن وأنا ما نقينا أنتي روح وين روح كسر بحال حلقة عضك وحرج كأ نطق روح كسر صارن حلي نقال عنا يجينا شغل عنا يجيبي والدين تو أي ليا بنايا عروطة لحد أم تدور أه وحافظ كسر بحال قيد كبحيا فيك أنا دار العين هذا روح ما نقينا وحنا أوراقا أنو ولكن هذا هو مسلما يجب ان يكون هناك اشياء اخرى في المشروع الذي يجب ان يكون هناك اشياء اخرى في المشروع الذي يجب ان يكون هناك اشياء اخرى في المشروع الذي يجب ان يكون هناك اشياء اخرى في المشروع وسيرك حجنا ذا وسارة ذا بيرها يقرشين تأي عشيرة إن يكون فرح سينهين إن أي إنك بدن كل أب بقول يكون تنقبرد أي هاي الديكونية أي وحبر شفرية سيسو إن عام ونقلنا هاي ما وأنا وحبا لك المغنية أنت أنا أسديه كرمه وحبا يدي بيسا أما وحي دراني بيسا أدمها وحنا نصعنا أنت أنا مهورين أنا ونصعدي وبرنامج آد إي آد مين وأه حساسية نوأه وحمانت لا غرس الغاتنا وهي هي حيالي كن لو بقول اذا كنتم قبلوا وكسر جوده سيدي لا شيغي با مركا لا سوخوليه برنامج كان حلو سلي ددكا ليتا حق الله يكمل ليتان لكن بلا اذن اهم ما كي لا ايغو قفا اسك بخين كارين انو واخ برشده اسك بخين وحلا فيرنيا اغونتا
waxaa la fiirinayaa dadka danta yar ama qoysaska yar, waxaa la fiirinayaa dadka soo barakacay, waxaa la fiirinayaa dadka la xaadkoodu dhamman yahay ama arrintaas marka waxay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka ugu horreysa ilaahay baa mahadle, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo hay-adda isku hawshay ee faawasoo oo aad iyo aad isugu mashquulisay inay marka ugu horreysaba creative-kii ama activity-kii ama hal-abuurka ay keentay. Waxaan kale u mahadcelinayaa hay-adda diakoniya oo aan isdhihi karo hay-adaha Puntland markii la fiirsho waa hay-adda kaliya oo wax badan oo muuqda oo la taaban kara qabatay run ahaantii, hadday jiraanna wax yad baa soo raacaya. Ase Puntland ahaanna ilaa wakankan markaan soo galay ilaa hadda diakoniya waxay hay-adda kaliya oo gacanta siinaysay wax badan lagu qabatay, iyadoo bulshada dhan u qabatay gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Waxaan marka ogsoonnahay sida uu sheegay wiilka iga soo horreeya, war maanta gabdhahaasu waxa ay marayaan galaaska koowaad ilaa galaaska sideedaad bay ahaayeen. Waa qofkii wuxuu ka soo kacay meel hoose laga soo qaaday ilaa galaaska sideedaad baa la keenay, waxbarashadii dhadhankeeda iyo macaankeeda ayuu dhandhamay. Waxaa jira gabdho hadda dhammeeyay oo dugsigii sare galay, hay-addu waxba ma siinay. Ma fiican tahay marka 1200 haddii la yar mashruucii waa dhammaaday, risaaqada ilaahay ma dhammaan, waa wada joognaa, risaaqada ilaahay baa bixiya. Markii 1250 gabdhood oo ilaa galaaska sideed la soo gaarsiiyey ee hay-addu ka baxdo, haddii ay sidaas aan ku sii dayno wax loo wanaagsan ma tahay? Waa su-aal. Midda labaad, ma had iyo jeer ma waxaan isku xiraynaa? Ilaahay baa la isku xiraaya. Hay-ad waxeedu waxa weeye waa ka tashi, waa taakulo, waa abaabul, waa tusid. Waxayna tusinayaan in waxna la abuuran karo, waxna la qaban karo. Sida uu Sheekh Cabdirasaaq uu sheegay, intaas oo lacagaa lasoo xawilaa, haddii hal doolar lagu soo daro oo loogu talagalo wadka dadka danta yar ama waxyaalaha arrimaha muhiimka aan ku qabsano, waa yeeli karnaa. Waxaan yeeli karnaa hal doolar qof walba ciyaarkiisa iskoolka wuxuu usiiya 4 iyo 5, halba intuu ka jiro hal ku beeri kara. Waxaan yeeli karnaa macalimiinta iyo maamulayaasha ruuxoodu contribution-ka waa looga baahan yahay. Haddii marka lacagtii la waayo gabdhaha ma dirayaan, inkasta oo dugsiyada aan ognahay inta badan inay culayskooda hayaan, inay arday badan oo firi ay hayaan baan ognahay. Waa maxay qoyskii 6 ama 7 ciyaar u dhigtaan? Ma bixin karaan. Marka waxaa laga yaabaa 3 iyo in loo daayo, laakiin haddana waa arrin kaloo muhiima oo tiro loo taallo. Arrimaha waa la sii kala leeyay, kulligeen mas-uuliyad baa naga saaran. Annagu loobanay afaskii baa wadaynaa, wixii awoodayadahana waa ballan qaadaynaa, laakiin labada qolo oo culayska dowlad ahaan dowladda weyna waa u gudbinaynaa. Looga sii baahan yahay waxa weeye wasaaradda haweenka iyo wasaaradda waxbarashada, labadaasuba si gaar ah bay u taabanaysaa. Waa arrin ayaga khusaysa, haddana marka ila fadhida waa u sheegay. Waa arrin la rabo inay halkaa loomin afakas uga soo biso, maxaa yeele waa mandatkooda dadka hoos imaanaya. Laakiin annagu waxaan diyaar u nahay in aan ololaha wuxuu raadinta raadinno, inaan dowladda weyn aan u ololeyno, inaan wax alla wixii aan kici karno dal iyo dibadba arrimaha ka qayb qaadano. Fawsam iyo diakoniya waan u hambalyeynayaa, waan u mahadcelinayaa. Sidoo kale dalka wadanka Sweden oo muddo badan na garab tagnaa Puntland, waxyaalo badan ugu deeqay iyagana waa u mahadcelinayaa oo halkan soo gaarsiiyay barnaamijka. Barnaamijkan barnaamij muhiima weeye oo u baahan in laysu taago shacab iyo dowlad iyo bulshada rayidka iyo hay-adaha civil society-ga qaabilsan intaba ay laysu taago. Wixii qof iyo shakhsiyaad ku culus ummaddan kuma cusna. Waad ogtihiin wax walba waxay u baahan yihiin in culays la saaro oo dadku ay iyagu ka tashadaan. Haddii talada laysla helo marka cuslaan mayso, waxaan u malaynayaa hadda gabdhaha 1250 waa ku qoran magaalaha ku baxaya wax aan ka badnayn 200 ilaa iyo wixii lamid a. Waan u malaynayaa sanadkii inay ka badnaan kari $99. Marka haddii dowladdana laga kaashado hay-adahana
maxaan ku raahdaa oo arfo ka soo sameeyaan oo dadaal u sameeyaan intaan iyo ileg ba waa laga bixin karaa wadaha. Waxaan malaynayaa enrolmentiga girls enrolmentiga Soomaaliya Puntland baa ugu horeysa college statisticada markii ugu dambeysay sideed Soomaaliya Puntland baa ugu horeysa anigu markaan ogaa 403 kiilo weeye meesha wiilashu yihiin 57 kiilo haddii loo dadaalo 5 sano soo socota ama muddo dhow waa la gaarsiin karaa 50 ugu yaraan gabdhuhu leenaya marka taas waxay u tahay tusaale sida waalidiinta reer Puntland ay mintidka ugu yihiin inay gabdhahooda waxbaraan marka taasna haddiiba waalidiintu ay sidaa ula dadaalayaan gabdhihii dowladduna waa dadaalkeeda wax ka qayb qaadanaysaa. Marka mar labaad waan u mahadcelinayaa dhammaan dadka ka soo shaqeeyey inta ka soo shaqeysay iyagana waxaan leeyahay dadaalka badiya annaguna intaan hadda golaha ku jirno waxaan ku dadaalaynaa inaan arrintaas gaarsiino level sare oo lagaga hadlo maxaan ku rahaa golayaasha dowladda si culays loo saaro in arrintan la xaliyo oo gabdhahan ay macillo ku soo dhaceen. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa sheegay in loo baahan yahay in la isku tashado lana caawiyo gabdhaha si ay u sii wataan waxbarashadooda. Ahay in 1250 gabdhood wax la baray runtiina waxyaalaha laga kobco ama horumar laga gaaro ama dhinacna la istaago weeye si dadka ay arkaan. Waxa weeyaan horta waxa laga horumaro oo meel laga gaaro waa maskaxda weeyaan. Taana waxa weeyaan dhinacyo badan bay leedahay ama waa xag waana waalidka dhinaciisa ama waa xag ummadda diinka iyo maadiga ha ahaado hase ahaatee barashada aad iyo aad bay laftabarta nolosha iyo horumarinta dadka ay u tahay. 1250 gabdhood oo wax la baray waa wax aad iyo aad loogu farxo markii loo eego baahida gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan Puntland. Aad iyo aad bay horta u weyn tahay hase ahaatee 1250 gabdhood waxaa aaminsanahay ka badan inaan samayn karno. Kaba soo qaad 300 oo qof, 300 oo gabdhood haddii laga bixiyo $9 weeyaan samaha bishii calaa cunug. 300 oo cunug haddii iskuul loo diro $9 xataa ha ahaado oo $9 laga soo saaray waxa weeyaan in ka yar $25,000 ayaa bishii ku baxaysa $25,000. Sida dhabta ahna waxa weeyaan iskaashata ma kufto. Waxaan aaminsanahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, dadka dibadaha jira, inta waddanka joogta, ganacsatada inta jecel inay ku tabarucdo waxbarashada kobcinta gabdhahas. Waxaan aaminsanahay 25,000 in la samayn karo lana bixin karo iyadoo la higsanayo danta guud ee gabdhahanaga barika maalin markay waxbartaan iyo meeshay ka soo baxayaan. Waana la soconaa sida taariikhdu xustay markii burburkii dhacay gabdhihii weeyaan wixii runtii loo baxsaday. Xataa dibadda waxa dadka soo kaabaya oo dadaalaya intaa taagan gabdhaha weeye dhaqanka hadaan halkaas iska dhignana diintanadu way ogosha inaan gabdhaanaga waxbarno. Marka maxaa naga reebaya inaan dhexda u xiranno anaga ka wasaarad ahaan dadkoor sanduuq baanu ku dhawaaqnay aan furayno oo ciidamada ah oo caruurtooda aan ku kobcinayno ama xag waxbarasha noqoto ama xag famil ha noqoto xag dhaqaaleed baahi ha noqoto. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa sidaasi la-eg inaanu sameyno sanduuq aan ku ururinayno tabarucaadka gabdhaha waxbarashadooda. Inkastoo ay jiraan haween iyaguna aan fursad u helin inay waxbarashada dadka waaweyn helaan iyadana taa waa u dhuudaloolnaa sababtoo gabdho badan oo soo halgamay baa jira oo dadku ay u diiday inay iskuul aadaan
caruurtooda soo kobciyey iyana waxaan rabnaa inaan kaalmayno inay ka qayb qaataan waxbarashadii in lagu taageero sidaas daraaddeed sanduuqaasaan ku dhawaaqaynaa ka wasaarad ahaan ilaahayna hanagu hanoo fududeeyo inaan meelka gaarno dadka dibadaha kuwa dalka joogana aan kusoo dhaweynaynaa inay wax ku tabarucaan runtii sidii cabdirasaaq sheegay oo kale hal doolar markaas ka soo aruurino boqol qof haddii hal maalin aan bixino waxaan aaminsanahay boqolkaas doolar haddaddaa suuqa la aado wax yarun baad ku bixin lahayd laakiin gabar aad waxbartay beel dhan baad waxbartay qasabna maaha gabdhaha badanaa xaal la yihahdaa hadday gabadh waxbarato waa inay ku shaqaysato haddii gabadhu ay waxbarato qasab maaha inay ku shaqaysato laakiin caruurteeda ma anfici kartaa gabadhii reerkeeda ma anfici kartaa walaalaheeda ma anfici kartaa beeshaas inta ay ka soo jeedo ama meeshaas ay degantahay ma ay anfici kartaa taa haa weeye sidaas daraaddeed gabdhihii inaan soo kabcino weyn gabdhahanadu markaan waxbarnaana caruurtanada ay dan ugu jirtaa mustaqbalka jiilka soo socday dan ugu jirtaa waxaan aaminsanahay umad horumarta inaan noqonayno haddaan si gaar u eegnana umadaha horumara adduunka wax wax maamulaya kolley oo wax kale hagaya oo agaasimaya gabdhaha weeye gabdho waxbartay weeye gabdho soo halgamay weeye gabdho lagu taageera xagga waxbarashada weeyaan annaga laakiinse iyagu waaba dad aan haysanin dad aan islaam ahayn annaga anagoo islaam ahayn habaa haddana xajiiro moodaa inaan isku yaro diidanahay gabar maxaa laga barayaa lagu leeyahay dhowr jeerna waan ka hadla waxaan yidhi markii waalidka caruurta ilmaha caruurta ay u dirayaan iskuul yaa la oran tan waa gabadh guri waa looga baahan yahay ha joogto kanu waa wiil ha aada iskuulka wiil iyo gabad wixii aad ka dheefaysa eebbaa o ilaahay baa ku siiyey caruurta si sinaan inaad ka barto si sinaan inaad u wacyigeliso si sinaana inaad u taageerto kobcinta korriimada nololeed ee xagga maskaxda ah aada iyo aad baa loo baahan yahay sidaas daraaddeedna runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaya falson iyo diaconia iska soo kaashadeen in caruurta wax la baro waxaan rajaynayaa sanduuqaan kuleyto in uu ka qayb qaadan doono gabdhahan yaryarka ah siduu usii socodsiin laha barshadooda sababtoo haddeerta ilaa fasalka sideedaad bay dhammeeyeen marka hadda wuxuu su-aal ka taagan yahay dugsigii sare yaato sana waa marxaladii hore waa laga soo gudbay oo asaaska waxbarashada laakiin hadda waxbarashada dugsi sare weeyaan oo waxbarashada isugu diyaarin lahaan oo kala caddayn lahayd inay jaamacad ay gabadhii u gudbi karti in kaleeto fursadaha aada bay u yiriin waxbarashadeed waxaana runtii jecelnahay annagii wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha ku shaqola gabdhaha waxbarashadooda inaanu ka qayb qaadan doono oo aan hubin doono kana shaqayno in afarta sano ee soo socota gabdhihii la hubiyo ee meel cidlo ku dhicin ee iskuulkay dhammaystaan haddii ilaahay yidhaahdo oo aan isleeyahay hadday tahay xagga waxbarashada iyo hadday tahay xagga ee ka qayb qaadashada ee dhinaca siyaasadda iyo mujtamaca ee kulahaanshaha go-aanka mujtamaca hore loogu qaato inay haweenku qayb ku yeeshaan waa wax weyn oo xaqiiqdii aan isleeyahay way mudan tahay waana feker aan is oran karo soomaali marxaladda lagu jiro waa mid ka gudbin kara mararka qaarkood adag gabdhuhu way ka daacad badan yihiin anigu wasaaradda shaqadii shaqaalahan jooga marar badan waxaan dhahaa war gabdhaha meelaha finansiga iyo meelaha maamulka ha loo dhiibo oo haddii laga yeelayo dumar ha loo wada dhibaanan lahaa sababtoo way ka daacadsan yihiin shaqadana way uga daacad badan yihiin wax isdabamarinta xagga rag waa rabadan waa soomanahay laakiin kulley waa aniga cabirkayga iyo fekerkayga aada baan ugu mahadiyaa hadda dhowr gabdhood oo wasaaradda aan joogo ka shaqeeya wallaahi qaarkood waxaan is oran karaa way ka karti badan yihiin ragga shaqada iyo dadnimada ay hayaan waxaan isleeyahay in gabdhaha wax la baraa waa waxa weeye waa arrin meel looga fakado aanay jirin hab looga fakado oo waqtigii dee laga soo sheekeeyo duruufaha dunidu marba meel bay soo joogeen maanta waqtigii aanu joogno waxaan isleeyahay ma aha waqti qof caqligiisa iyo garashadiisu wuxuun ay siinayaan inuu si saxa u fekero arrinta gabdhaha in laga horumariyo mar walba tan ragga xitaa sababtoo ah markaad faa'iido iyo khasaare ku xisaabtamayso waxa kuu faa'iido badan waa inaad garan kartaa waxaa la ogaaday gabdhuhu inay ka faa'iido badan yihiin wax badan ragga insha allahu biidni illaahi kariim waxaan leeyahay ilaahay intii arrintan ka soo fekertay oo mar walba u taagan
arrimaha dumarka oo aada moodo mujtamaca intiisa kale inay dhinacyada qaarkood uga jilicsan yihiin dhibaatada ka haysata ciddii isu taagta, waxaan leeyahay waa waajib qabta, waa waajib diiniya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu la garab galo. Waan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad fikirka saliimka cilmiga ku salaysan fawsoom iyo ciddii kaalmo ka geysatay ee la shaqaysa ee baartanadeeda arrimaha inay ka geysteen. Wasiirka wasaaradda dastuurka arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta marwo sahal siciid nuur oo ahayd mas-uuliyiintii daafur ururka fawsoom ee soomaaliya ayaa u mahad celisay dhammaan dadkii kala qayb qaatay fulinta mashruuca wax lagu barayay gabdhaha, iyadoona intaasi ku dartay in gabdhaha wax la barayay muddo 9 bilood ah inaysan ahayn Puntland oo keliya, hase yeeshee ay ku jiraan gabdho kaloo kasoo jeeda maamulka galmudug. Marka hore waxaan rabaa inaan ku dhammaantiin idiin Ramadaan Kariim. Marka xigta madanayaasha iyo murugooyinka meesha fadhiya, madaxda dowladda, madaxda hay-adaha caalamiga, dhammaantiin waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan dhammaantiin idinkaga mahadcelinayaa iyadoo maalinta ramadaan oo hawluhu ay aad u badan yihiin inaad waqtigii maqaaliga soo hurtaan oo aad xaladan kasoo qayb gashaan. Waxaan jecelahay inaan waxya ka yidhaahdo projectigan isagoo ku aasaasmay. Projectigan 2006 ayaa ururka fawsoom la aasaasay. Ururka fawsoom waa urur ka mid ah faawo urur la yidhaahdo. Ururka faawo wuxuu ku furan yahay 37 waddan, wuxuuna u ololeeyaa waxbarashada gabdhaha. Haweenka waxbarashadooda ku jirtaa, laakiin khaas ahaan waxay si gooniya u fiiriyaan waa waxbarashada gabdhaha. Annaga 1992 baa la aasaasay, wuxuu ku leeyahay magaalada madaxdiisa magaalada Nairobi. 37-aas waddan mid walba waxaa la yidhahdaa chapters, waxaa la yidhahdo faawaha weyn pan afrikaanka maahan. Kenya oo kale hadda way leedahay faawo. Kenya jira faawo, Uganda faawo, Nigeria faawo, Ghana faawo, Zambia, Zimbabwe, ilaa 37 waddan. Marka anaga waxaa nahay faawo Soomaali. Faawo Soomaali waxaan nahay kuwa ugu dambeeyey oo la aasaaso annaga iyo South Sudan iyo DRC, Democratic Republic of Congo iyo Mozambique, dhowr waddan oo gadaalka kasoo biiray baan ka mid nahay. Oo waxaan nahay ilmaan u nahay babies markii loo fiirsho Afrika iyo waddamadooda qolo walba wax ay ka qabatay. Projectigan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay-adda Deakonia oo qeyb weyn ka qaadatay oo soo support gareynaysay projectigan gabdhaha in wax la baro. Oo markii horeeto markii fawsoom ay partnerska ay noqdeen ka caawintay ilaa 150 gabdhood oo 4 gobol oo bari Karkar, Lugaal iyo Murug 8 iskuul ku taal inay naga caawimaan. Kadibna marka horta waxa yarna aan dib u noqdo magaca hadda wasiirka keliya kuma hadlayo. Waxaan ku hadlayay fawsoom founderkeeda inaan ahaa fawsoom. Waxaan ahaa intaan wasiirka noqon national coordinator kaniga ahaa. Haddana waxaan ahay fawsoom chairkeeda, boorka chairkiisaanahay. Marka marna waa fawsoom iyo waxbarashada gabdhaha iyo haweenka. Haddii aan wasiir noqdo iyo haddii aan waddanka dib uga noqdo meeshaan ka imaan ku laabtayo waddamadii North America, marnaba ma ahi qofka faaruqaysa inaan u ololeeyay gabdhaha. Marka intaas yartahaan horta marku rabay inaan idin sheego oo dhac ahaan inaan idinkugu sheego magac wasiir keliya inaan hadda maanta aynu ku hadlay, laakiin aan ku hadlaa inaan ahay jeerkii fawsoom. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Deakonia. Deakonia runtii isaad ogtihiin ilaa 1994 waxay ka shaqaynaysay gobolladan Puntland. Wax ay qabatayda yacni wax maanta maskaxda la gelin karo ama la qiyaasi karo ama aan soo koobi karno midna maaha. Khaas ahaan haddaan dhinaca waxbarashada aan uga hadlo, waxbarashada ama dhinac primary ha noqoto ama ha noqoto gabdhaha waxbarashadooda oo ha noqoto inay macalimiin soo saaraan ama ha noqoto inay waxbarasho maaragtay technical educational training intaba hadday noqoto, bulshada ayna aad iyo aad ayay taariikh dheer ayay ku leeyihiin. Taariikhdaan qoreysa runtiina hay-ad iskama fiicnaato. Hay-ad waxa fiicnaaya waa dadka ka shaqeeya. Waxaan rabaa maanta si gaara inaan u xuso
dadkii deekuni nagala shaqaynayay waxaan ugu horeysiinayaa maamul xoolo iga soo horjeeda aad iyo aad baa maamul u mahadsan tahay taageeradii buuxday monitoringka aad sameynaysay oo aad u helnay mar walba aad u taagnay waxaan halkan isagana ugu mahadcelinayaa program education program coordinatorka haddii nala joogo ma u malaynayo cabdisalaam cali faarax oo isagana runtii qeyb weyn ka qaatay oo sideedii sano aad noo soo tabitaabeynayay oo gacmo lagu hayay maaragtay dirax talo iyo taageero iyo monitoring lagu sameeyay iyo wuxuu sheegay intaba waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saciido xirsi cigaal oo ah country rebka diakonia wax badan aan wada shaqeynay comics aan ahayn qaybtii weyneyd ay ka qaadatay fawson fawson lugaha kuma istaagteen haddaysan saciido ahaan lahayn runtii annaga keliyana maahe ururo badan oo hadda meeshaan jooga ayay qaarna maqanyin qaarna ay joogeen runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa leadershipka fiican hogaaminta fiican ay maaragta kulli ay ku taageeraysay ururada oo dhan si khaasa waxaan ga taageerwaba mahadcelinayaa saciido faaso siday noo taageertay siday noola socotay siday iyada xafiiskeenna iyo isku xigaysa xafiiska nairobi marka saciido aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa jasaakallah khayr waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa halkaa nala jooga stephen ndichu oo isagana ah country directorka saciido country representative ee program directorka regional officeka loo jooga oo soomaaliya oo dhan xukuma weeye stephen waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa isagana sida maaragta wanaagsanayd uu noola shaqeeyay runtii sideedaas sano haddaysan ayaga aysan ahaan lahayn waxba noo mahirgaleen faawasoomna lugaha ay ku socotay gacmaha ay ku shaqeynaysay maskaxda ay ku shaqeynaysay waxayna daykoonay laakiin daykoonay waa urjoo ururku dadka dadkaa wada dadka waxay yihiin marka runtii sida uu ugu howlanaa stephen oo maaragtay aada noo taageeray oo aada advocacy noogu sameynayay oo proposal kasta oo qoro sida uu qormaro faawasan ugu jirtay runtii aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay wiili taageeradiina waa loo baahan yahay faawasan wili waa idiin baahan tahay gabdhaha reer puntland waa idiin baahan yihiin gabdhaha soomaaliyana waa idiin baahan yihiin intii aad nagu taageerteen hore aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa intii inka badan ayaan jeclahay in maaragtay aad na taageertaan waxaaba ku dheeraaday waxaaraba halkaan ayagana aan aad iyo aad uga mahadceliyo iskuulladii 82 iskuul bay gaareen markii dambe faawson inaala shaqeyno maamulayaashooda iyo macalimiintooda qaar halkaanay joogaan laakiin gobol kasta xaflad hadda tiimkii faawson hadday soo wada noqdeen xafladaha meelahoodii baa goobahoodii baa loogu sameeyey waxaa lagu soo sameeyey boosaaso waxaa lagu soo sameeyey meesha la yihaahdo qarno gaalkacyo nugaar oo hadda maanta aan uga wada yeernay sanaag iyo soom intaba waqtigii oo nagu yaraa calashaankii oo aan dadkii aan uga yeernay inay halkaa nagala soo qaybgalaan waxaa faawson oo kale puntland keliya maahayn markii ugu horeysay 2013kii bilowgeeda january waa ka tallaabsanay puntland waxaan u tallaabsanay stateka galmudug 2200 aan hadda aan caawino 200 oo ka mid ah waa magaalada south gaalkacyo oo stateka galmudug ka tirsan iyo gabdhaha iska tirsan yihiin runtii ayagana waxaan jecelnay goobtooda inaan maaragtay xaflad ku sameyno oo ayagana sidaan oo kale kulankaan oo kale in ayagana aan maaragtay loo sameeyo oo dadhii loogu dhibaandigo islamarkaasna beeshu iyo dadku ayagaa adigu wax aadan isu samaycinna kuuma samaynayso markiina iyaguna meesha ololihii ka wadaan fadhaha waxbarashadoodii loo sii wado baan runtii aan ayagana ku dhugaadinaynaa marka walaalyaal waxa weeye gabdhaha waxbarashadoodii maaha intii annaga aan keenay waxaan mahadcelinaynaa macalimiintii waxaan mahadcelinaynaa hoyooyinkii iyo waalidkii ayaga laftirkooda fursadii ka faa'iidaystay gabdhahoodan taageeray aadna iskugu dayay inay la taqaanaa gabdhahoodu waxbarashada ay sii wataan waxaan kusoo gabagabaynayaa wasiirada hadalada ay yidhaahdeen wasiirada saciida iyo wasiir aniisa waxaan aad u taageerayaa in maaragtay annagoo wili ka rabna taageero international partnerskeena taageero ka rabna haddana inaan isku kalsoonaano sanduuqaas inaan furno in gabdhihii la caawino 2200 gabdhaa maaha
maanta waxaan marayaa 10,000 hadaan aqbu helno weli baahida Puntland ma kaamili karno. Waxaan daawad yaalintaasi ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka qoyska dadkan uga hadlayne shir ugu qabtay magaalada Garoow kaasoo looga hadlayay sidii loo dabooli lahaa gabdhaha waxbarashadooda in ka badan 1,250 gabdhood oo wax ka baran jiray mashruuc ay maalgelinaysa hay'adda Deakin ee fulinaysa Fawsom. Shirkaas waxaa lagu qabtay xarunta hay'adda cilmi baarista Puntland ee BDRC. Barnaamijka qoyska waxaan la socodsiinaysaa aniga Casiis Muuse Cabdi Kariin. Dhammaantood isku duban waxaan leenahay daawadayaal Ramadaan Kariim.